Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkayga meel walbo dunida dhexdeeda ka joogtaan. Haddii ay tahay marka ugu horeyso oo daawato, fadlan subscribe dheh, furana gambalka si aad ula socotid fiidiyowaashyada xigta insha Allah. Asxaabi soo dhawaada ayaan leeyahay. Maasha Allah, sidaad arkaysaan maanta waxaan wadaa macmacaan fudud maasha Allah. Hadda sidaad arkaysaan waxaan soo qaatay baaquligan. Waxaan kusoo shubayaa waa caano oo qandace ayaan kusoo shubayaa. Maasha Allah. Caanahaas markaan kusoo shubo kadib waxaan kusoo darayaa isti ama qamiir sidaa u taqaanid oo hal qaande ayaan kusoo darayaa. Waxaan kusoo daraynaa oo kale wax yar oo cusbe soo darayaa sokor ayaan kusoo darayaa wax yar oo sokor hadi qiyaastada kugu xiran tahay. Soo laba qaando ayaan ku darayaa aniga labadaas qaando ayaan isticmaalayaa. Maasha Allah asxaabi. Kadibna intaas ayaan isku qasaynaa. Waxaan kusoo daraynaa hal xabo oo ukun ayaan kusoo darayaa. Kadib ukunta ayaan si fiican ugu qasayaa. Haddii aad doontid wax yar ayaad u kaadin kartaa intuu kaaga soo khamiiro intaas isku soo khamiirto. Waxaan kaloo kusoo daray bata aan soo dhalaaliyay fadhiyo oon soo dhalaaliyay waaye ayaan kusoo daray. Maasha Allah. Intaas hadda diyaar noo waaye waxaan sameynaynaa hadda waxaan kusoo daraynaa burka ayaan kusoo daraynaa. Arkaysid burka ayaan kusoo daray. La asxaab hadda burka markaan kusoo daray kadib waa kana waan qasaynaa. Burka kaskis ayaan ugu soo darayaa hal mar ma kusoo darayo. Soo hadda hal mar bur badan aad ku shubtid waxaa laga yaabaa inuu ka noqdo adeegna lagama rabo. Soo waxaa la rabaa bur oo soft inuu noqdo soft aad ka dhigtid oo jilaac yahay. Masha Allah asxaabada waa kana saa arkaysaan sidaas ayaan u qasaynaa. Haddii aad doontid gacanta hal mar waa la geli kartaa. Ani hadda gacanta ku qasayaa dikoorad waxaan ku qasayay baashaaniti waa kana ilaa uu iga soo noqdo sida aan rabay. Waa kana hadda waa kana si fiican ayaan u rifaaqayaa. Muhiimaddu waxaa waaye burka inaad si fiican u rifaaqdid. Waxaa waaye macna ma samaynayo haddana si fiican aadna u rifaaqin. Maasha Allah. Hadda waa kaas sidaas ayuu jilaac u yahay. Kadib miiska korkiisa ayaan si fiican ugu rifaaqayaa mar kale. Waa kana hadda diyaar waaye. Dan baaquliga ayaan ku xiliyay. Maradaas ayaan ka saarayaa afka ilaa uu iga soo khamiiro. زائد إنه وساق ميرنا مرد مدونايو هذا سيد أركيسان وكان آدي وجلع وياي وساق ميرة دن وحن سمينايا ويريسك يعني وصوج جرايا أركيسان سيدا سيان جرايا يريسك وين مربو إنا لا مربو إنا كدكتو وحال ربا إنه يريسك ساكدكتد ما دام مركل أو ساق ميرايو aad ayuu kaaga waaweynaana tan waxaan soo qaatay baaquligaas oo waxaan ku dhahay bata soo mariye kadib waa kaas sidaas aan u soo saareynaa bada kale ayaan tusayaa saarkaysaan isla sida ayaan sameynayaa kadibna waa kana weelka aan fornada la gelinayo ayaan saarayaa
sidaas ayaan kusoo wadaa. Midaan kale ayaan tusayaa insha Allah. sida ayaan sameynayaa kadibna weelka ayaan saarayaa. markaan soo dhameeyo kadib ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. kulli sidaas ayaan soo yeelayaa. maasha Allah asxaabada, waa kana kulli sidaas ayaan soo yeelay. kadib waan dhigayaa, afka ayaan mara ka saarayaa, kadibna waan iska dhigayaa ilaa uu kasoo khamiiro. markuu soo khamiiro kadib waan ku haystaa ukun, hal xabo ukun wax yar oo caano ayaan kusoo daray. kadibna waan qasaynaa, sidaas ayaan u garaacayaa. ukuntan waxaan rabaa dusha inaan ka mariyo, inaan rootiga dusha ka mariyo. sida arkaysaa hadda waa kana rootigu soo khamiiray. kadib waxaan soo qaatay buraashkaas ayaan soo qaatay, kadibna dusha ayaan ka marinayaa. ukunta iyo caanihii waaye. asxaabada sidaad arkaysaan waan kusoo dhameynay maasha Allah. kadib foornada ayaan kor iyo hoos ayaan shiday, kadibna waa kana waa geliyay foornada ayaan gelinaynaa. saa arkaysid kor iyo hoos waaye. waxaan rabaa inuu kor iyo hoosba brown iga soo noqdo, markaas ayaan kasoo bixinayaa insha Allah. asxaabe hadda sidaad arkaysaan waa kana foornada ayaan kasoo bixinaa, diyaar waaye. saa arkaysaan inta waxaan ku haystaa waa conduct milk waaye, caanaha macaan waaye. caanaha macaan ayaan inta ku haystaa. kadib rootiga waa u sugay, wuu soo qabooyay. aad ma u kululo, sidii ma u kululo, soo waan iska dhigay. hadda ayaan dusha uga shubayaa markuu rootiga xoogay noo soo qaboobay. sidaas ayaan dusha uga shubay. waa macmacaan fudud oo nafaqo leh, caruurta ay jecel yihiin. maasha Allah asxaabi, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan. markaasaa sidaas ayuu noqday markaan kusoo shubay. maasha Allah asxaabada, waa kana waan jaraynaa. maasha Allah sidaan quruxda badanna oo kusoo baxay, jileec macaanna waaye maasha Allah. markaasaa arkaysaan saxanka ayaan soo saarnay. maasha Allah inaba caadi ma ahan. asxaabi, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan. haddii aad ka heshay videoga like dheh, lana sii share garee asxaabtaada. waa mahadsantiin dhammaantiina sida quruxda badan ood iigu xirantiin mar walba, waan iiga mahad celinayaa. soo dhawaada ayaan leeyahay mar kale. intaan videogiisa kale ku kulmi doono waxaan rajeynayaa khayr.